wiilkan waa wiilkiigi anigaa dhalay rafaad iyo dhibaan ku qabaa ummadda wax kaaran ay ka hooyo weysay ka harso weysay waa asaga cayaal tuurada qowleysatada ah waaye adaa gacantaada ku keenay salaad hadda anaa keenay waaye ummadda soomaaliyeed ee ciyaalkooda qaarkood ay weerarada ku jiraan aabayaashaas maxaad ugu baaqaysaa aabayaal walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay ee abniga hala socodsiiyo ninka qarsana waxuu qarsada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qaaliga waxaad inlay subax wanaagsan galab wanaagsan habeen wanaagsan wax kasta ku taa wanaagsan waxaan ku wajiin adigoo faraxsan maalintaatana muuqaalka daawad doonto si aan ula socoto abdeedkiina afar muuqaal maalintii wax walba u dhacaayo gudaha dalka iyo caalamka iyo wax walba u imika taaga ula socoto subscribe sa sidoo kale muuqaalkan la garay aad iyo aad mahadsantiin okay waxaan ka hadlaynaa ciyaal weero aan ka hadlo waxay ugu dambeysay xilligii aadka u kacsanaayeen bishii May iyo June meelaha yacni maalmaha way dameen oo maalmahan waa laga nastay maalmahan ciyaal weeraya arkay ani ma arkay because howlgallaa la sameeyey waa la soo xirxiray ayagoo dhan way dhammaadeen familkooda way ceshteen maxaa yeelay waxaa la dhahay qof kasta ha ceshto caruurtiisa haddii kale caruurtiina waa la toogeen madaxa lagu dhufanaa waa la ceshtay marka waxaa arrinta abid ka dhigay aabba soomaaliyeed oo sameeyey arrin la yaab leh kadib markii wiilkiisa oo ka tirsanaa ciyaal weer uu gacanta ka soo qabtay dowladda ku wareejiyay hooyooyin badan iyo aabayaal badan amba waalidiin badan intaan laga kari waayo war wiilkaaga hadduu qalad ku jiro soo qabo dowladda u keen wiilkayga wuu qaldan yahay dheh hadda wuxuu aabbahan sameeyey arrin la yaab leh oo ee dadkoo dhan aamini waay dadaata waxay dhaheen aabbaha ismaalaal wiilkan yacni way aamini waaye aabba soomaaliyeed ayaa gacanta ka soo qabtay wiil uu dhalay oo ka tirsanaa ciyaal weero isagoo kusoo wareejiyay dowladda soomaaliya kadib markii uu celin waayey wiilkiisa yacni ciyaal weero ka celin waayey mara badan uu ka waaniyey ka joogo dhay gruubkan huweysan waxaan iska dhaaf markii uu ka quustay uu arkay in habeen walba uu dad weeraraayo dad soo dhacaayo dad dhibaateynaayo gacantuu kasoo qabtay dowladda u keenay igala wareegoo dhehe wiilkan dhibaatuu wadaa dadkuu dhibaateynayaa maheey karo warna waa iga diida dowladda kusoo wareejiya taas waa midda laga la-yahay dadka soomaalida inay sameeyaan haddaa aragtid wiilkaaga oo dhibaato geysanaayo dowladda kusoo wareeji haddaa wax ka qabaweysa waaya dowladda kusoo wareeji waxbaa laga qabanaa sharcigaa la horgeynaa ciyaal weere waa ogtihiin dadka bee qayb dambe beteli ka geliyaan dadkay dhibaateeyaan dadkay dhacaan dadka bay dilaan abaal ma laha marka ilaa iyo dowladda ku wareejisamaan aabba wiilkiisa ciyaal weere ku jira wax ka qaban karna ma leh aabbiisa uu dilayaaba maxaa yeele waa gruub huweysan marba gruubka hadduu gaaro gruub huweysan nothing waxba lagama qaban karo laakiin maalmaha laga nastay marba muqdisho dhan looga qaxay oo wiilkii yarba oo waxaa u dirsatay wadada uu istaagaya qofkii wax loo dirsado lacagta ka dhacayaan dadkii waaweynaa timee ka xiirayaan marka aabbahan ammaan iyo wuxuu mudan yahay bogaadin muuqaalka aabbahan ayaan isla fiirsan doonaa intaan muuqaalka aabbahan isla fiirsanin ka hor muuqaalka noo laay garay haddaad qof cusub nagu soo biir aabbahan soomaaliyeedna wuxuu mudan yahay ammaan dadkii oo dhan waxay aamin laayihiin in aabbahan uu wiilkan dhalay maadaama dadka soomaalida waxaa lagu yaqaanaa mugti wiilka haduu qaldanya gadaalay gashtaan waxay leeyay wiilkayga ah ma khaldana laakiin aabbahan qaladkii oo dhan iska xero wiilkiisu gacanta kusoo dhigay mar muuqaalka aabbahan soomaaliyeed ammaanta mudan bay la fiirsada wiilkan waa wiilkiigii anigaa dhalay rafaad iyo dhibaan ku qabaa ummadda wax kaaran ay ka hooyo weysay ka harso weysay waa asaga cayaal tuurada qowleysatada ah oo habe yimaan lagala hooyo waayo lagana harso waayo waa asaga waxaan ku sugannahay saldhigga degmada kaaraan aabbahan waa aabba soomaaliyeed waxaa garabkiisa midigta ah taagan waa wiil asaga uu dhalay waxa uuna ku soo qabtay maadaama uu ka mid ahaa ciyaalka weerada waxa uu ku soo qabtay hub loo yaqaano baangad dhibaato uu u geysan jiray shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada kaaraan aawadeed ayuu wuxuu gacantiisa kusoo qabtay kadibna waxa uu ku soo wareejiyey laamaha amniga gaar ahaan saldhigga degmada kaaraan waxaan ka wareysan doonaa qaabka usoo qabtay iyo siyaabaha ku kalifay inuu wiilkiisa saldhigga degmada kaaraan uu keeno ugu horeyn magacaaga mahad axmed gaasa la yidhaha aniga ma fahmtay wiilkan waa wiilkiigii anigaa dhalay rafaad iyo dhibaan ku qabaa ummadda wax kaaran ay ka hooyo weysay ka harso weysay waa asaga cayaal tuurada qowleysatada ah oo habe yimaan lagana hooyo waayo lagana harso waayo waa asaga warkajoog dhaqantoosin waa geeyey markii dambe laamaha amnigan kusoo wareejiyey waxa laga qabto haddii amniga uu wax qabaayo waxa iga qabay waa tahay maanta maxaad kusoo qabatay markii aad soo qabanaysa hadda waxaan falasoo ku jira soo qabtay haye muxuu watay markaas maqaro watay gacantiisa ku haysta waa kan biraar ugu soo qaaday
dad oo dhibaateeyay iyo dad wax badan hor u dhaqay waa daala markaa waa yaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan aabayaasha Soomaaliyeed degmada Kaaraan jooga oo ciyaalkooda sidaan oo kale ay yihiin ciyaal weero maxaad ka dal maxaad u baaqo u direysaa oo fariin ah odo walba cunugisa wax weeyaa oo ogeeyay sharciga hal socodsi hadii kale masaayid uu ku jiraa yiraahdo toddobaad wax weeyaa edeb malihiid edeb yaa la wariyaa edeb malihiid aan ku dhaa waa yahay ana madaxii ma leedahay mis macbiista wariyaa edeb yaa la wariyaa wasqayo walaal rasuulka furta waa yahay hadda halkeed ku sugan tahay degmada Kaaraan ku sugan tahay salli Kaaraan jooga waana kana waxaan ku soo qabtay waa yahay baashaan gacantaada ku jirta waa midi ama baangad si dadku u yaqaanaan yaad ka soo qaaday gaarkiiga ka soo qaaday wiil kale la socda xataa waa naga fakayay anaguna midi yar birta saas ka dhacayna ma fahmin waa yahay adaa gacantaada ku keenay salaad hadda ana keenay waa yahay ummada Soomaaliyeed ee ciyaalkooda qaarkood ay weerarada ku jiraan aabayaashaas maxaad ugu baaqaysaa aabayaal walba cunugiisa wuxuu yahay waa ogyahay abniga hala socodsiiyo ninka qarsana wuxuu qarsadaa saa qarsaday waa yahay maxaad ka rajaynaysaa booliska iyo saldhigga gaar ahaan degmada Kaaraan maadaama aad ku soo wareejisay laamaha amniga degmada Kaaraan maxaad ka codsanaysaa maxaad soo ugu baaqaysaa waxaan ka codsayaa ninkan ummada dhibay inay ummada ka qabtaan anigana nafta ii keenay inay wax ka qabtaan sharciga inuu wax ka qabto waa taa waa maasanta haye magacaaga Cabdullaahi Maad Cabdullaahi meeqa sano sidaf caadi waa maaha wax ma ka dhibaysaa madaxiiga daboostana haye magaca adiga Cabdullaahi Maad Cabdullaahi meeqa sano jirtaa 20 sano jiraa 20 sano oka iska dhaaf Cabdullaahi meeqa sano jirtaa 20 sano jiraa haye ciyaalka weerada meeqa sano aad ku jirtaa hadda adiga inta jirto inta ciyaalka weerada jiraan haye wax aad dhibaateysay ama wax adiga gacantaada ku dhibaateysay amba wax ciyaalka asxaabtaada ay dhibaateen oo aad xasuusato wiilay door dhiga ma keenina waani haye haye waxyaabi aad sameysay maxaa kamid ahaa waxaas ma jiraan baan haye maadaama maanta aabaha uu ku keenay saldhiga ka waran bal maxaa dareenkaaga waa sidee ana bay ma warka diidi karaa aniga saaw aabay ma warka diidi karaa haye bal ka waran dhalinyarada kale oo asxaabtiina ah maxaa leedahay oo dhalinyarada kula jirta weerada dadada dhalin uu ka taalaa shakhsigada dadka saxay galanay waa tabaa maasanta waa markii ugu horeysay oo dhacda ceynkan oo kala ah ay ka dhacda gudaha caasimada dalka ee Muqdisho waan aabihii ugu horeeyay ee gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed ku soo sima ciyaal asaga u dhalay oo ka tirsanaa ciyaalka weerada Maxamed Amin Cabdirizaaq Aadam Macalmo SBTV Muqdisho marba hadii wiilkaaga oo dadka dhacaayo oo dadka dilaayo guri uu soo hooyinaayo taas waxa ka qaadi kartaa wacare Ilaahay wuxuu ku sheegaa waxba kuma sheegay marka aabba waa maasantahay sida dawladdu ugu wareejisay wiilkaaga ciyaal weero waxaan loo sameeyay qofkii arka ciyaal weero aba la yu gelino sidee dadku dhaqmay haloo la dhaqmo aniga bisha Jumada ku soo adu jiray bisna ay xilliga kacsanaayeen way isu hanjabeen qof soo siimaa qowsabkeege ayagu ii hanjabay waa haya marka waxa laga qabtay insha Allah muqaalka muqaalkiisa ay daawashada muqaalka gidib u xiraa iyaga commenting